faadumo axmed nuur waa hooyo waayeel ah oo nadiifisa ka ah taliska guud ee ciidamada booliiska Soomaaliland muddo 9 sanadood ah. Hooyadan waxa ay sheegtay inaanay muddada inta leeg haba yaraatee gunno iyo mushahar qaadan, isla markaana ay waqti xaadirkan la daala dhacayso dhibkii ka soo gaadhay shaqadii adkayd ee qaban jirtay. Sidoo kale waxay sheegtay in askarta marka ay mushaharka qaataan ay u jiri jireen 2,000 shilin. Bartamaha suuqa Heegada ee magaalada Hargeysa ayay hooyadani ku iibisaa keeg ay ka soo amaatay dukaamo kale, isla markaana ay ka faa'iido wax ka yar 500 shilin. Warqadan waxaa u qortay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland 3-kii bishii 9-aad 2019 kadib markay xaaladda haysatay waayeelkan 70 jirka ee dulbi ku bariisaday, balse haba sheegin in cidhiidhag u jalqsiisay islamarkaana ka hoos qaaday cabashadeeda. Sidoo kale sanadkii 2019 ayaa hooyadan ay hay-adda xuquuqulisaanka Soomaaliland u qortay warqadan kale taliska ciidamada booliiska Soomaaliland, taasna wax jawaaba kama aysan helin. Iminka waxay codsi u diraysaa taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliland Maxamed Aadan Saqadhi si uu wax uga qabto xaalkeeda, waxaana rajada laga filayaa tahay mid ka duwan tii hore ay kala kulantay ciidamada booliiska Soomaaliland, maadaama bulshada ay aad ugu riyaaqday tallaabooyin uu qaaday taliye dabagale muddooyinkii uu magacowraa. Faadumo Axmed Nuur waa tan iyadoo ka hadlaysa xaalkii. Barnaamijyo noocan oo kale ayaanu idinka soo diyaarinaynaa xaaladda ay ku nool yihiin shacabka Soomaaliland. 9 sanadood ayaan shaqaynayay. Waxaan ka shaqaynayay qaybta galbeedka ee maxkamadda qaranka. Mushahar wax yaraana man qaadanahaynin. Sabur iyo waxaan ka galay kayskii askarinimo. Sabur baa iga qaaday. Saldhiga dhexe qaybta galbeedka. Waa intaad shaqaynaysaa markaa? 9 sanadood. Tira koobkii baan galay. Sawir baa layga qaaday, kayska askarinimo layga qaaday, fuud baa layga qaaday, saxiix baa layga qaaday. Waxaan ku raahday waxaa la yidhi siiyay lambar askarinimo, hayse baa laygu yidhi waan haystay. Allaali wax iiga soo baxayna maay jirin. Maxaad ka codsanaysaa markaa xukuumadda? Ummadda waxaan ka codsanayaa in intaa aan qof mawaadiga tirsanayay in wax la ii qabto. Anigoo ku ilda beeray, anigoo ku ilda beeray, ay markhaatu furaayo inaan ku dhaawacmay meesha dhexdeeda. Yacni wax ceeb la yidhaana aanay iga gaarin in wax la ii qabto oo dadka laygala mid. Chananka iyo madaxweynaha cid walba ku socosiiya sir. Chananka iyo madaxweynaha. Mustaq.